gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee soonsaf, mudan aan war, dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba ee sharafta leh, saxaafadda dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarada sharafta badan ee soo ajiibtay martiqaadkii ay dalada dhalinyarada iyo dalada ururada aan dowliga ahayn ee soonsaf ay u fidiyeen. Aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo ajiibteen martiqaadkii. Maanta waxaynu isugu nimid kulan hal maalin soconaya oo ujeedadiisu tahay in lagaga hadlo dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu ogsoonahay in dhalinyaradu bulshadeenu inay dhalinyaro badan tahay, waxaa lagu qiyaasaa 70% in ka badan bulshadu inay dhalinyar tahay, rag iyo dumarba. Marka la eego doorka dhalinyaradu saaxadda siyaasadda ku leedahay, 2012 ayay dalada ururada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo oo kaashanaysa baarlamaankii hore ayaa waxa ay dabarkii ka furtay maxay idhaahdaa ayay sharcigii dabreeyay da-da dhalinyaradu ay kaga qayb qaadanayso golayaasha deegaanka. Markii hore waxaa loogu talagalay inuu xildhibaan gola deegaan noqdo qofku age-ka 35 iyo wixii ka sarreeya, 35 iyo wixii ka sarreeya. Siyaasadda qaranka ee dhalinyaraduna waxay sheegaysaa da-da dhalinyaradu inay tahay da-da u dhaxaysa 15 ilaa 35. Marka dadaallo fara badan oo ay samaysay Soonyo iyadoo kaashanaysa xukuumaddii markaa joogtay iyo baarlamaankii qolyo wakiilada markaa, ayaa waxaa da-dii lagu soo celiyey 20 sano iyadoo welibana laga dhimay cashuurii iyo takaaliiftii. Xeerkan iminka yaalla, xeer 19-2020 ee xerurka maxay idhaahdeen doorashooyinka loo bixiyey, waxaa ku waajibay lagu waajibiyey dhowaan dhalinyaradii golayaasha deegaanka u tartamaysay lacag maxay idhaahdaye hantima guurto u dhigantay ilaa $70,000. Dalada ururada dhalinyarada Soomaaliland iyadoo isla la gashay doodo fara badan baarlamaankii hore oon aad ugu mahadnaqayno, waxa ay ka dooday inaanay dhalinyaradu karaynin takaaliifta la saaray. Marka waa laga daayey, waxaanad aragteen inay fursado badan doorashada isku sidkarayn iyo doorashooyinkii horeba golayaasha deegaanka ay dhalinyaro badan soo baxeen. Marka dadaaladaas unbay ka mid tahay kulankan maanta la qabanayaana oo ay dalada soonsaf iyo Soonyo wada qabanayaan. Waxaan u baahannahay dhalinyaradu maadaama ay bulshada intii ugu badnayd yihiin, waxa ay la kulmaan caqabado dhaqaale, caqabado dhaqan iyo caqabado xagga shuruucda oo dabraya. Marka waxaan u baahanahay kulankan inaynu ku falanqayno maxaa caqabada dhaqaala, maxaa caqabada dhaqana, maxaa caqabada shuruuca iyo caqabado kaleba hadday jiraan. Dhalinyaradu way u sii kala nugul yihiin caqabada. Hablahoo kale ma jirto, way yartay golayaasha deegaanka, tiro kooban ama 2-3 qof ayaa ku soo baxaan filaya. Horta inan baa maayarka buu hoodle oo inuu hambalyeynayno, laakiin dhalinyarta ku soo baxday saaxaddaas ee dumarkii way yari amamaba jiraanba ama midya lama weeyaan. Laakiin inamadu fursado badan bay haystaan, walow caqabadaha qaar ay ka wada sameeyeen. Maanta kulankeenu wuxuu daaranyahay caqabadaha inaynu ka hadalno, fursadaha ka wada hadalno, recommendation iyo talo bixin ka bixinno caqabadaha sidii loo waajihi lahaa. Hadday ku xidhan tahay inaynu u ololayno in advocacy u sameyno oo hay-adaha dowladda kala duwan ama sharci dejinta ama fulinta ama xisbiyada qaranka noqoto kala kulanno, iyo hadday noqoto mid dhaqankaba ku xidhan iyo mid inaga dhexdeena. Dhalinyaraduna waa inaynu diyaargaroobaan. Waxaynu ogsoonahay inay dhalinyaradu yihiin codbixiyaasha ugu badan markay doorasho timaado. Codka ugu badan ee lagu kala baxo hadday tartan madaxweyne tahay, hadday tartan golayaal deegaan iyo kuwa baarlamaan tahay, inay iyaga tahay. Codkeedana iyo codka dhalinyaradu waa inay u meel dayaan. Waa inaynu ajandayaasha dhalinyarada anfacaya ku xisaabtano, ku doorano, wax ku salayno, xuduudeedana ku midayno. Haddii kale waxay noqonaysaa maalinba tolaay iyo reebelinta laynagu soo kiciyo inaan waxba laynoo qabanin. Waxaan hoosta ka xariiqayaa waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha dhalinyarada haysta. Waxaa ka mid ah shaqo abuurka, shaqo loo abuuro inay helaan waxbarasho tayo leh, inay helaan goobo ay ku ciyaaraan, inay helaan maxay idhaahdaa in xirfado loo abuuro dugsiyadii xirfadaha la kobciyo, in ay helaan fursado aad u fara badan oo ay helaan dhalinyarada dhigooda ee adduunyada inala midka ku nool. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku xisaabtano maxaa
ay marka ay doorka saaxada siyaasadu dhowr arrin bay noqonaysaa mar innaga ka qayb gelayno oo aynu isku dhiirigelinayna inaan ka qayb galo oo caqabada ka wada marna innaga soo saarayna dadkii aynu dooranaynay ama dhallinyaro ha ahaadaan ama dad waaweyn ha ahaadaan marka mar kasta waa inaynu wax kasta oo aynu tallaabo kasta u qaadanno ku bayskarayno kuma ama qofma ama tuma ayaa sida ama sida maxaa dhahdaa ayay baahiye ini ka turjumaya ajande baahiye ini daboolaya sidaas maanta aynu halkan uga doodi doonaa waxa ka soo baxa waa la weelayn doonaa labada daladoodba way ku xisaabtami doonaan daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaalilan hadday noqoto xisaab hadday noqoto xukuumadda qeybta fulinta qeybta sharci dejinta iyo commissionka cid walba waa lagala hadli doonaa iyo haddii lahayna daneeyayaasha doorashooyinka Soomaalilan aada iyo aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.